الله وبركاته. ويلقى تيورا محمد اختار ويوكلي معزلة هدي وحتار وصينا يوضن بين سادتك. كنت وقتنا كوبي هاي هذا البدن ان عندها حكومة بهالي او يمف الربع او عبد النور هي انت تدارك علي يلا هو المريض وحكى لي يوم كسي حوجنا يا وحنا سويدي بلادي يا عبد الشيد حق اي سيدتين حق كل دولتين شخصيا قال لي ما يدرك يا دوب نانت كما الله رضا يا علوشي كما الله طبعا قال لي هو شغال بروفيشن رؤيان سياس سياسه ويحب جعلي هاي ينوم مقال واحد واحد تقول جعلي هاي ينوم مقال أقوياهم كنا ويحب جعلي ينوم الشيء واحد أو تقول قيم ويا داد واحد بده حدث قوي هاي أشياء مرة وربا أقويا متى نعكسه كرني سوى راح وما يصير مدو كير مدو كير هذا ورلا واحد سمره مركا taas isaga mid baan ku duwana isku midna waa kana hayo bulshadeena aqoonyahankeena iyo siyaasigeena waxaan isleeyahay qaliil anoo ka dhigaayo walibana kuma dhex jiro oo waxtarkeena iyo muuqaalkeena waa ku yaryahay aqoonyahanku xoogaa isla weyna waa jirta siyaasiguna maalintii la doorto ayuu raba ka dhigaa waxa qaysa 4 sano kadib oo marka xoogaa maqnaanshaas waa ka simannahay marka waxaan isleeyahay waa dardaaran ka meesha aan socdo Cabdi Nuur oo ka sharqabiyay maalmahan maadaama fasaxa lagu jiray waxaan u badnaa arrin kale socodkaygu waa u lugaya badanaa arrin aad kunti calool xumeeyey ama aan ka murugooday murugayaan dhihin culays ugu noqday baan ku arkay waxaan arkay odayaal iyo islaamo soomaaliyeed oo daadnayaal jiidaya ama shan saacadii bar marka cashaa ka soo baxo meesha dhanka lagu dhaqa fadhiya markaas waxaa laygu yiri eeryada dhan halka meel makhaati soomaali kasoo horjeeda ayaa wax lagu dhaqdaa maxaa warintaasoo stockholm maxaan ku lahaa family bustada sfers waxaasoo guri ah oo kiro baxsho 12,000 ay baxshaan in maxaan ku lahaa waalidkeenii ama islaamihii ama hooyooyinka ama aabbayaashii saacadaas ay dhaqdhaqaan ay waayaan meel ku dhaqdaan wax qabta maaha marka siyaasiyiinta kalena waa joogtaa xildhibaane anoo kugu mahadqaaya hawshaan xamaryadii waa eed baan kasoo hormariyay horta xamaryadii kadib waxaan isleeyahay guddoomiyada tahay maanta inaad isu xil saartid qoreynta guryaha iskale kula rinkibi ataa xaq ma aha xuquuqna uma lihidin intaasoo idinkoo ka qaadi jira inaysan dadkii lahayn meel wax ku dhaqdaan oo aysan dhicinin in hooyo soomaaliyeed shan saacay bar ay dhex fadhido tibastugaha iyadoo heli karta inay gurigeeda ku dhaqato ama meel kale ay hesho ay ku dhaqato waxaan isleeyahay arrinkaas waa arrin runtii aad aan u dhibsaday oo habeen walba markaan arko qaarkood aan ku caawiyaraado maqla sii qaadaayo ma ku geeyaa meesha arrintii marka waa taas waa dardaaranka haddaad taas ka soo baxdidna aqoonyahanka iyo waxaa laga yaabaa siyaasiga xoogaa ina loo dambi dhaafo la yidhaahdo bulshadina wax u qabatay annagu waanidan ku siiyey adna wax waad qabatay waa meeshaas aad baan u mahadnaqayaa hambali aan leeyahay xildhibaan cabdirashiid runtii qof aan kaa kalsoonaa amaan ka jeclaa inaad meeshaa noqotid ma jiro qof nin muxtarima siyaasadiisan intaas aan la socday weliba garbihiisa fadhiyaan walaalaheen iyo siyaasiyiintii kale idinkuna aad baan runtii aan u faraxsanahay inaad garab taagantihiin idinkoo fiirinaya qadiyadda soomaalinimo iyo waxa dalka naga dhexaysa aan la fiirinayn xisbiyadii iyo marka idinma kala magacaabayo laakiin dhammaantiin waad mahadsantihiin igana raalli ahaada haddii hadalkaygu degdeg iyo ku jiray iyo wixii kaftan oo iga raacay.